laakiin waxaa lagu bixiyey magaca dhukura horta magaca raali ma ka tahay seese oga falcelisa adigo lafkaaga marka lagu bixiyey meesha ayagu dhukura iga dhigadahayeen jeega xiira idahayeen ree koofurkuba aad iyo aad laakiin burco maxaa u tagay weyn burco gobolka raggaa la yidhaha layidhi waana la stuureeyaha la yidhi burco waa meesha waxa weeye xuduntii weye meeshaasu gob weye dadka joogaan jinkaa ku badanaan maqlay ilaahayaa ka qabtee oo la stuureeyaha la yidhi adaa tagto horta farxiyo weligaa jacayl ma kugu dhacay oo beerka ma kaa tumay adiga waa saas meeqa jir baa lahay markuu ku hareeray marka jacaylkaasu aakhirkiisii annagoon ku fogaanaynin muxuu ku dhamaaday farxiyo naana ya naana ayuu ku dhamaaday naana waa iga dambaysay iga dabagee duq waraaye halasa laysma calfan laysma calfan miya waa garta waa garta waa calafku waa meeshiisa calafka lalama dagaalami kale wallaahi horta walaalow meel ii dhiman oo adduunka aa la aado oo soomaaliyu degto oo laga heeso ceelasha biyaha aa ka jirto meel aan ii dhiman inaan ka soo heeso iyo meel la yidhahdo jigjiga labadana uma socdo waayo way umaba socdoba jigjigana uma socdo ceelasha biyahana uma socdo labadaas bisaana ii hartay farxiye kaba yaree ma laga yaabaa dhowrka sano soo socota iyadoo wasiira ama maareeya ama ra-iisul wasaaraha ama siyaasadda ku biirto xildhibaanada inaan aragno marka dambena waa laygu yaaca cabdixafiido waa laygu yaaca waa la isku yaaca waa ogtahay meeshaan siyaasaddu ma sahlanay ay marka la isku yaaco dhinac bay u badanaysaa soo maa dhinac waa la isku yaaca waxaan ka wadaa markaan runshee geygu bato